waxaana marka dowlad kasto oo Soomaaliyeed ah soo socota iyo kuwa jiraba waxa loo baahan yahay saddex siyaasadood oo wanaagsan inay yeelato hadii aad aragto good economic policy siyaasad dhaqaale oo wanaagsan si horumar loo gaaro waxa ugu horeeya siyaasadda dadka la yiraahdo fiscal policy waxa la yiraahdo ya inaanu yeelano system dowli ah oo qofka bini'aadamka ahi uu awoodo inaan fahmno in canshuurna aan bixinno dowladda la siiyo dakhli ay ku shaqayso dalkan Soomaaliya joogay dhibtan haysta waxay ahayd oo dowladnimadu dhibaatada ay ka dowladnimada ugu weyn waxay ahayd in dadkiiba ay ilaawaan in canshuur bixiyaan haddaan canshuur la bixin oo dowladda dakhli helin dowladdu marka wixii looga baahnay adeegii looga baahnaa si u fulinaysa marka dowladdu waxaa laga rabaa shacbigeedii in ay siiso yani shacabi dowladdii yani ah inaad canshuur bixisahay waa waajib marka laakiin dowladda waxaa laga rabaa system canshuureed oo wanaagsan inay samayso kabacdi canshuurtan ay hesho inay markaasi wixii looga baahnaa oo ah serviceka dhabta ahaa oo dowladdu inay qabato ila qabto marka talaabo waxa weeye inaanu helo waxa la yiraahdo good monetary policy siyaasad lacageed oo wanaagsan dowladda la yeelato oo maxay tahay in hadda shirkan soomaaliga ya oo rolka soo daabacanaya waa soomaali markasta isku soo daabacdo in nidaam dowli ah oo wanaagsan waxa ugu dowladdu qofku waxaa rabaa dowladdu hadday waxa qabanayso dhaqaalaha waxaa rabaa inay difaacdo qofka dhaqaalihiisa saa ku difaaci karta waxa weeye inaad ilaaliso qiimaha qofku waxa u haysto waa shirinka soomaaliga taka waxa weeye in lala yimaado siyaasad furfuran good trade policy siyaasad furfuran oo ah ganacsi waxaan xusuustaa xaabin matala soomaaliya waxaa la yidhaahdaa waxay duntay dadka dhaqaaliyaanka waxay yidhaahdaan waa yacni groupkaygu waxaa la yidhaahdaa soomaaliya collapse economically before it collapse politically soomaaliya waxay duntay dhaqaal ahaan wadan garaasta soomaa inta aysan dumin siyaasad ahaan dhaqaaliyaanka markii hore xeebad dowladdeedu ku duntay waxay ahayd inaanan lahayn siyaasad dhaqaale oo wanaagsan dowladdii xasuusta milatariga ma xasuusataan waxyaaba matalan dhaqaal yani siyaasad dhaqaale xumo ay ku duntay waxaa ka mid ahaa in wax walba dowladda iyadu ay yeelato dugsi wakaaladda hargaha iyo saama wakaaladda maaragtay ganacsiga inch wakaaladda alaabta dhismaha wakaaladda maacuunta marka qofkii ganacsada ahaa yanidhasintiisan haddii dowladda iyadu ay keenayso sukortii hadday keenayso sigaarkii hadday keenayso maxaa la yidhaahdaa alaabta dhismaha qofkii duuka ganacsanayaa marka dowladdu inaysan gelin waxaysan shaqo ku lahayn wixii dhabtaha looga baahnaana wa public goodska dowladdu inay samayso oo maxay tahay dowladdu inay dhiso aeroportooyin jidadkii maaragtay dekadihii yani public goodska waxa dadka shacabka ahi aysan awoodin inay sameeyaan ayaa raa dowladdu inay samayso laakiin aysan gelinin aysan caanaboran aysan keenin alaab isman aysan keenin intaas markaan helo aniga marka waxa imuudo waxa weeye dowladda noocaas oo soomaaliyeed inaanu helaan baan rabnaa marka saas leeyahay.